munaasabada ay soo qaban qaabiyeen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin hore xilal hore uga soo qabtay dawladda Soomaaliya waxana munaasabadan lagu xusayay 2 Luulyo oo ah maalinta ay xornimada ka qaadatay koonfurta Talyaaniga ugu horeen waxa halkaas ka hadlay Guray Haaji Xasan oo ah gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed dib u xusuusado maalinka goobnimada Soomaaliya ee sawirahan aan baraarujino waxaan u talagalnaa kubad inaan dal xustaan ee maalinka calanka Soomaaliya saar ee talay midowbeen labada gobol waxaan leenahay Soomaali ha noolaato Soomaali ha israacdo ee dowladdan ha noolaato ha israacdo soo dhawaada kulmi dhanka kale Saciid Jaamac Qorsheel oo horey u ahaa wasiirka gaadiidka iyo dowlista hawada ee Soomaaliya oo ah hadda gudoomiye ku xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa isna goobta ka hadlay hadda maanta hotel ku aragtay calanka Soomaaliya oo dhab ah rinjigii la rabay ayaa laga taagay oo loo taagay munaasabada hawada ayaa waxaan jecelnahay guri kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo maartay ganacsi ah haddaan calankiiba ka muuqan waxayaan inagaba shaki ina gelaya marka waa aragtay oo calamadu way farabadtay laakiin ka aabaha u ah oo rasmiga degmada samaysan karto gobolka samaysan kara maamul goboleedka samaysan kara laakiin kii guud oo calanka ahaa waa kan maalinimada maanta inuu taagannahay oo la rabaa qof walba inuu gaarigiisa u saaran yahay gurigiisa inuu yaallo inuu astaanta ugu dhigan tahay arrintaa way arrinta marka maxaynu u baahannahay dad baa u soo dhintay xorriyadda dad baa maanta waxaynu ku naaloonayno dad baa dhiiggoodii u hileeyey waa in hadda iyagana faatixada loo maraa oo la xusuustaa oo laga sheekeeya inteena joogta waaba la rabaa inaga ugu sii dambeynaa laga yaaba sida muuqata jiilka dambe qof laga yaaba haddii xoogaa la sii joogo inaan qofna ku sinaanayn inuu maxay ahay yiraha waa joogay marka waa inaan dadku xor rebnaa oo bal waxa qofku raadsanayo shaqsiga halkiisa ha ahaato laakiin tamcaanka ah oo calanka Soomaaliyeed yaa ninna marti loogu noqon calanka Soomaaliyeed waa astaanteeni dowladdu waa astaanteeni weli waxbaa dadku isku khaldaan marka waxayaan sidii loo dhowri lahaa oo wax loo samaysan lahaa oo maxay ahayd markii la isku yimaadaba la yiraaho Soomaali ha noolaato intaas inoogu filan oo aan rabnaa inaan dadkeena kala gaarsino maanta halka waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaya anaadu jecelahay mas-uuliyiinta qaranka dhowr wasiir baa inagala jooga oo asxaabteena wasiirka dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha wasiir cabdullaahi waxaa nala jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo cirka xirs hoble ayaa nala jooga mas-uuliyiin kale oo fara badan ayaa jooga iyaguna intaa kadib waxaa makarafoonka lagu soo dhaweeyay wasiir Cabdullaahi Xaamid Maxamed oo ah wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isna ka hadlay munaasabadda waxaan rabaynaa inaan tahay tahniyadeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay maanta ku ciidaan si farxad leh maanta calan saar hadii annaga waxaan sharaf noo ahaa inaan kala soo qaybgalno odayaasha meesha isugu yimid inaan maanta la dabaaldegno calankii iyo midnimada marka waxaan rajaynaynaa ilaahay haduu ilaahay raalli yahay in qof walba meel walba uu joogo inuu si farxad leh isugu hambalyeeyo inay maalinta maalintii midnimadeena iyo maalintii calankeena marka soomaaliya sidaalo soomaaliya ha midoodo dhanka kalena waxaa iyaguna goobta ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay iyo sidoo kale abwaaniin habeenkaas waxay habeenka ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo kalgacayl meel kasta joogta habeenka ay u bilaabatay waxaan shacabiga Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya inay maanta laga bilaabo habeenka xusuustaan qof waliba ee Soomaaliye inuu wax caloosha ku jira uu iloobo si aan u badbaadinno shanto isu heshadee waxna idaa calalina wadaagaa ummadu waa allah oo isku mid ah oo isku diinad burburiyaha qaradu shantaanu nahay xorriyadda iyo mas-uuliyaddu waa mataano haddii ay kala furmaan labaduba waa dhimanaya xorriyadda iyo mas-uuliyaddu waa mataano haddii ay kala furmaanna labaduba way dhintaan taas waa in la ogaado xorriyaddu ayaa kuma imaado maxamed cabdi cismaan maxamed faradheere star tv magaalada muqdisho